asalaamu calaykum raxmetullah wbarakaatu waxaa naga daawaneysaan ajmer degan asxaabta iga xiran dhinac walba social mediah waa mahasantihiin kusoo dhawaada markaleto muuqaal cusub muuqaalkan waqtigaa diyaariya taariikhda waxay mareysaa labaatanka bisha kooiyo tobanaad labada kunaatan iyo labada waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada markaleto muuqaalada aada iga barateen oo maashaa alla tabaarakala isdhihi karo waa ay ka faa-iidi karaan kana qofwalbaoo hada janalkeena ugu horeyso ama beejkeen ugu horeyso waxaa ka codsaneynaa marka hore inuu sabiskaraab noo saaro kambaleerka furto si muuqaal kasta uusoo gaaro dhanka beejkana inuu qofku falowna dhaho lka noo saaro waa wax yaroo gacmihiina ku qabanaysaan aan culeysidinku henin anagana horsocodnoo ah waa mahadsanin alxamdulila waxaarajeynaya sida anagau caafimaad qabno inaad adinkanu caafimaad qabtaan qofkasta meeshuu joogo ilaahay ha u barakeeyo nabadgeliya iyo caafimaadna allah kuseeyo wadadaan aa arkeysa waa wadada warshadaha wadada warshadaha dadka waxaa ku jiraan igu xiran dad afartan sano wadanka ugu dambeysay oo aan xitaa soo saari karinin waddooyinka hore calaamadaha xitaa ka hareen jidkaan ama laamigaan haddaa arkeysaa laamiga warshadaha wuxuu kamid yahay haraagii dowladii dhexe ee maxaisiyaad bare laamiyadii haray oo meelana ka burbursan meelana nadiifka ah wadadaan maysan helinin dayactir amaba sida a u taqaanaan in laamigeeda mashruucyo lagu bixiyo waana waddo halbowla ah muhiimna ah waxaa rajeyneynaa insha allah sanadkan hadda bilaabanayo inay shaqadeeda bilaaban doonto mana ahan inaa hubo laakiin waa rajo sababtoo ah wadooyinka hadaisaga wadadan ka dambeeya wadadan waxay isku xirtaa hadaan idin sharaxo ex kontarol balcad ilaa ix kontarol afgooye wadadan waxay kasoo bilaabataa ama kasoo leexataa ix kontarol afgooye waxayna tagtaa ixkontarol balcad horey usii socotaa ilaa waxay tagtaa balcad iyo jawhaar laakiin inta tooska ah ee aan gooladka uusan ku jirin waxay toos ugasoo bilaabana ixkontarol afgooye ilaa ixkontrol balcad wax leexleexdanku jirto markay ixkontarol balcad tagto waxay uleexaneysaa dhanka iyo suuqa xoolaha jihana waxay ka aadeysaa dhankaa iyo fagax marka ay tagto ixkontrol afgooyana jihana waay ka aad afgooye iyo ceelasha jihana waxay ka aadeysaa xoosh marka sidaasu laamigan taariikhdiisayartaamaintaa aniga ka aqaana ay tahay taariikh badan ma hayo la-ano xiliga taariikhyada la keedinayay maanan joogin laakiin intaan maanta ka ogahay waxaan idinkugu sheegaa inaa ku fahmi kartaan meesha aan joogno marka wadadan warshadaha waxaa kasii joognaa khaasatan carafaad hada waxaan arkeysaa oo hortiina waa isbitaal carafaad isbitaal carafaad maalintaan muqdisho kudhashay ilayomina haad meeshaan ku aqaana intuu ku yaalaa ma ahan isbitaal hadda dhow la dhisay ama isbitaal hadda dhow la aas aasay intaan caqliga lahaa meeshaanaan ku arkaya burburkii iyo weliba qaxi markii laga soo noqday iyo maantaoo aan taagannahay halkaanu ku yaala isbitaal carafaad wadadaan hormarto ee laamiga kasoo leexato waa wadda toose ee toban ah jidkaan oowarshadaha waa jidka hadda laamiga hadaaa kasoo leexanay oo gaariga uu maraayo isbitaalkana waa kasoo horjeedkeena eriyadan marka waxaa ku jira guri iib ah oo cabirkiisa uu yahay labaatan lagu dhuftay shan iyo toban guriga iibka ahee meeshaan ku jira waa sugunto birmada laamiga saaran suguntadeeda cabir ahaan cabirka dhulka uu ku fadhiyo waa labaatan lagu dhuftan toban koley markii laidindhaho eeriyadan guribaa iibka ah ama sugunto ah ama teersa ah qof walba wuxuu qiyaasi karaa inuusan ahayn degmooyinka hadda cusub ee la aasaasay ee dokumentyadooda dowladii dhexe wii kadambeeya ayyihiin laakiin qofka waxaa maskaxdiisa kusoo dhacay gurigan ama dhulkan inuuleeyahay dhulka qadiimiga ahaa ee muqdishadii hore katirsanaa dowladi dhexe maxamed siyaad bare ama kahor dokumentigiis noqon karo oo gurigan hadda aan idin tusinayo dokumintigiisu waarasiid iyo sabarloog dowlada dhexe maxamed siyaad bara ah guriga laamigan hadda aan ku socono ee warshadaha wuxuu ka noqonayaa sugunto markii isbitaal carafaad loo leexdo waxaa ka dhisan shan qol oo gudaha ah saddex musquulood iyo gushiin iyo daarad banaanka waxaa ka dhisan saddex qol oo ganacsi ah waa meel wuxuu ku yaalaa aada muhiim u ah qofka koley wadanka kala yaqaano amaba qiyaasi kara hadda inta aan uga sharaxnay meeshu ku yaalo waa maasaala tbaarala hadana wuxuu qaas usii leeyahay inuu goob ganacsi ku yaalo guriga markuu xaafada bartamaheeda ku yaalo dukaan xaafadeeda laga furi karaa laakiin suuqa markuu ku yaalo ama laamiga sugunta uu ka yahay waa guri ganacsi aada ugu fiican nuucuu raba ganacsigaas ha ahaado waxaweeyaan qiimaha lagu rabo gurigan ama qiimaha hadeertaan uu ku yaalla suuqa waa boqol iyo sodon kun oo dolar boqol iyo soddon kun oo dolar waa guri sugunta ka ah laamiga warshadaha cabirkiis uu yaal labaatan lagu dhufta shan iyo toban ku yaalla carafaad qiimaha lagu raban uuyaha boqoliyo soddon kun oo dolar dokumentigiisuna uu yahay rasiidii sabarloog dowlada dhexe maxamed siyaad bara ah qofka markaa eeriyada wax ka raba laba qaabba waa suurtagal amaba dhowr siyaaboodba waa looga faaiideysan karaa qofka mar haduu lacag haysto ganacsiyo badana u furan meeshuu hadda uu gurigan ku yaalo waa goob muhiim ah laamiguna sugunta ka yahay baan idin ii waxaad sameyn kartaan amaba qofkii maanta awoodo fursadaha u bannaan wadanka maanta alxamdulilah sida hore wuu ka hormaray meel maashaalla amaankeeda uu yahaanu ku yaala inaad sameyso gurigaoo kaleeto inaad qarash karisid intaa dudumisid oo dhowr biyaana ka taagtid dhoorkaa biyaanoo ka taagaysid isbitaal kasnkaakareysankara iskuulo ama jaamacado waxaa kaa karaysan kara shaqsiyaad caadiya markaa kareysid oo a qaab casriga u dhistid waxay noqona inaa ku xisaabtantid bishii lacagaha biilasha kaa baxo haddiy biilal badan kaa baxaanoo dhowr kun oo doolar ah inaad seefkareysatid wuxuu kusoo keli jiroo dhan biilkaaga iyo qadaadiicda iyo waxyaabaha lagaa raboo dhanna aad ka sugatid ama aad ka qaadatid gurigaaga maxaa faa-iday dhowr waxyaabood kow waxaa faa-iday dhulbaad hantisay oo dhulka adiga iskale labo dhismaa qarash gelisay dhismaha adigaa iskale kaama burburay sadex dhismahaa dhistay lacag adiga kuugu jirto oo kaashah hada ma jirto laakin waxaa ka faaideysid waa dhismahaaga amaba darbigan kuu dhisan ee resumaalka koo ah baad gudihiisa ka faa-iideysaa oo aada ka sameyneysaa daqnigii aada mishaar ahaan bilkasta u bixin laheyd iyo wax ka badan wuxuu qofku sameyn karaa wax walba oo mcnaha horumar ah amaba wadankiisa inuu hormaryo ah amaba inuu asagu dhaqaalihiisa hormaryo ah mar haduu dhul hanti gashto dhulka waa hantida keliya ee aan lahayn wax khasaare ah waa ganacsiga هل كي كان أنا اللهين أبدا وحق سارة تتك قارو يا بايني رها دولكو إن دعتان كيسة أما بقيمي سهوس إن لو إمانة يا أبدا كمسوي سيد العقد شراء كبي حسي كهوس كهوس إن وط أبدا مكسوي سيد بيح شراء أو وحلو ضربات كهليسة العقد نمان تقيمة بالبيوسي سعتها أو شلي كونك دولار قيمه لها مان تمالهن

قرب أصي سعرية لأنه قيمه العكتها بصي يرانا يبقى مقاقة أما عقلي يايك حسابة لولكا غوهي مالكشو كو مالكشو وحا أكون ذا كوغو جرواي أكون لعاو كوغو مكرديسو لكن لولكا لعاك بكوغو كرديسو وحا ردينا كفايدين سيدو كالتانا آد كفايدين سندونتان مانا ما تسنتهين مرور بحايد اللي هاي. macaakumullaah dhammaanteen wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh